ugu yaraan 8 ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhinteen dagaal 9 kalena way ku dhaawacmeen ay la galeen maleeshiyada ururka al shabaab dagaalkan ayaa bilowday 5tii subaxnimo ee saaka kadib markii maleeshiya hubeysan oo ka tirsan al shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhigga ciidamada dawladda ee deegaanka Deynuunay oo 18 kilometir bari ka xiga magaalada Baydhabo saraakiil ka tirsan dawladda iyo goobjoogayaal ayaa VOA-da u sheegay in ciidamada dawladda ay weerarkaasi iska caabiyeen wasiir ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa isna VOA-da u sheegay in ciidanku ay heleen xuq ku saabsan in weerarkaasi uu ku soo socdo intii weerarkaasi socday ayaa la sheegay in ciidamo ka socda dawladda oo gurmad ahaan looga diray magaalada Baydhabo in ay la kulmeen weerar kadis ah meel ku taala duleedka magaalada halkaasi oo la sheegay inuu ka dhacay qasaare nafeed oo aad u badan saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda ayaa VOA-da u sheegay in baasuukayaal iyo hoobiyaal laysu adeegsaday dagaalkaasi intii uu socday wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed ayaa VOA-da u sheegay inay aaminsan yihiin in weerarka Al-Shabaab uu daba socdo howlgal ay sameeyeen ciidamada dawladda maalintii Axadii oo lagu dilay maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab halkaasi oo uu ka dhacay agagaarka dagaalkaasi oo ka dhacay agagaarka magaalada Buurhakaba